waxaan ahaa ganacsade oo isaga gudba magaalba magaalo kale, ganacsi awgiis waxaana caadiyeystay inaan hal tuulo mar walba amaro. Maalin maalmaha ka mid a anigoo tuulada maraya oo hantideeda oo dhammi ii saaran tahay geelkaygii, si lama filaan ah ayaa waxaa tuulada dhexdeeda igu isaajistay nin toog ah anigoo keligayga ah, cidnana uma aysan jeedin. Seeftiisa ayuu qoorta iga saaray, wuxuuna igu yidhi, waan ku dilayaa, xoolahagana waan qaadanayaa. Saxaabigii ganacsatada ahaa wuxuu ku yidhi, wax walba qaado balse ay dilin. Tuuggii wuxuu yidhi, may inaan xoolahaga qaato oo aan ku dilo ayaa jirta maanta. Saxaabigii markuu arkay in ninkan uu rabo inuu dilo, wuxuu ku yidhi,